معلنكا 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 سيد ويا حقوك أصلا قرية بتشوق يا يا مانت معلم بقى شيء ترى يا معلن كا معلن السلام عليكم عليكم السلام معي توحنا تفاجئ سه يا روح احنا تقول سوا معي مخور حبيبك قال لي هلكن لا اله الا الله هذه قال لك امر لما يجي تقول يا محمد وار مو رابا قال لي مش انا تقضيس صاحب واش اخي سنه هي محاب قبل يا صاحب صاحب فرت جيت كان على الاركيس ها وديت زيتون فرت ان يري تشوتش زيت زيتونه ان يري تشوتش اي كال وحير كان وحل قجرا واربل كالي جلال كمار واربل كالي كالي حلقة جرا وحيالها مار ها هي كالي شقل قللي ها يلا قجرا وريا السلام عليكم هرت عليكم السلام ورحمة الله وحير شغلة ما يجوا تشين كتام إلها اللي كريس وحير أنا شغلة لو تمخ ما يقعد أفواحني وقشن كري قعد أفواحني إلا هذا الوحير إلا هذا النيو إلا هذا إلا هذا صاحب إلا هذا هي صاحب وحير قرر عليه والله قداونا يا تطبخ قداونا يا لايف بيت كتشرتا هو عايز واد دك وحيد يجرين انا ما لايف ما تسوقش والله لايف ما كنت جرا قرع لي قدام صاحب حسن حال سؤال انكو يدي صح لا بكدك وحن كو يديني ها صاحب ورابي انو فادين هي اللي بحبي انو فادين هي داير بينو صوارك هي هل كو وحي تدك كاسوكي وان حين كاغن دولك قودنيا هورتا صاحب ان دولكن دولك قوتا اي لا لا ودا دا او اي نو ديريكني ان هو هو ان دوبدا ان دغه ها اسمو وي وكا كي كدونتو دحل كملي سو مقليس داس كملي ها خيسن انيو هيا هورتا محمدو جيت كان الاركيس هورتا وسيتون هيا سيتون كان الحمد لله هيا وكان هذا مريسه دا اركيسيت وكان وارد لي سو ماركيس جيده ها في عبود الا انت كرودن كل مركه حدان لغا شقين oo qashinka laga saarin oo biyihii loo celin oo dhirta aan waxba tarin ma aragto sida kara kamid geedkan oo kale haye waxa ma taro marka wuu ku badan yahay meesha haye marka macdantu intu ka dhuuqi lahaa kan oo kale waa jaraya waa ka bixinaya meesha oo dhan waa ka jaraya haye hadda kor dhowr maran ka jar jaray waa kan baahliisi kan ayaa wili ka sii soo markaysi marka waa ka jaraa sanad walba waa ka jaraa haye marka alxamdulillah maanta roobkii deertan waa tan noo bilaabat marka waan ka shaqeynayaa si uu u dhalo saytuunkan aad buu macaan badan yahay hal su'aal ku weydiiyo saytuun gaduud oo haba waa dhexdiisa mariisa ma arag gudiisa waa casaan ma jooti halkaad ii joogti marka haye saytuunka halkaa ku dhaaf haye xayawaanka aynu raadinaynay ma sida bay ku dhamaadeen mise waa soo socotaa wax kale aad haysaa waraabi iyo haye haye soma horta wax kalena haya maxaad haysaa wax kale laakiin horta maadaam goob shaqo aan ku jirin maxamedow xilli shaqaad igu soo beegtay iska raali ho hadii adima iska nasati shaahi wixii waa ku diyaarsay ogahay laakiin hal su'aal intaasoo kaliya doonayo dadka odayga shaqeynaya ku gaadhay dadka waxu sheegay dadku waxu sheegay horta geedkan waa saytuun soomaahan alxamdulillah ilaahay meesha ka soo bixiyay anagana waa ku dhaqaaleena wax kale geed kale muhiim ah meesha ku yaala aan rabo inaan dadka tuso geedkan maxamedow ma taqaanaa waa kan geedkan ka war waan hore ma warag waa lagu yaqaanaa geedkan waa lagu yaqaanaa xamdu fiiri mariis fiin waa lagu yaqaanaa niyo la ilaaha illallah markaysa waa lagu yaqaanaa insha allah haye ubhi asa ubhi asa wuxuu bixinaa arkaysa waan ku gartay geedkan waxa la yiraahdaa rumaan ayaa yiraahdaa rumaan ayaa yiraahdaa waa nimcada ilaahay oo dadka ugu tala galay maxamed waa kan mariis soo markays saas u soo baxay saas u soo baxay marka waa ka shaqeeyay waa isna alxamdulillah ilaahay baa soo saaray gurgu ku yaala warniyo anaga libaaxbeen ka sugayne anaga rumaan iyo saytuun anagu la meereysan saciido aw libaaxi iyo rumaan waxa rumaan kanad ku meereysan saay saytuun kan maanta marka adiga ana lay ka soo diray ha ha dadku way ku weydiinayaan aw libaax tagaalay mid meel ku jira doonateen mid soconaya duurka tagaalay adiga godkaad godaysa saciido way waxaan rabaa insha allah waxaan soo bandhigi doonaa libaax waan tusoma ee amroodigna waan tusoma bisadna waan tusoma ee saameelo biski joogsi la furta kaas xayawaan kale oo ku yar deegaanada meelo badan uu joogaa meelaha maaragtay carwooyinka zuuga ayaa dadku taawasho ugu tagaan kaasaan usoo bandhigayaan u hayaa insha allah hadii maxaa la yidhaaha xayawaanka haddaan sii sheego soomaali waa taqaanay cuf waa iga hormaraya waad qarsanaysaa waa qarsanaya carwa keliya inaan keliya dhac har
dadka qaar iska agmar yahay taa alniyo san man mudu inuu yiraahdo marka saab taas u soo bandhigi doona kowde halkan waxaan u diyaarinayaa meeshan aan hadda qodayo waa meesha aan ku beeri lahaa ee wixii kala u baxdo oo dhan ee ku beeri yar maxamedow wax kasta ku beeri kara macallinka waa maadsan tahay iska shaqayso مع السلامة صاحب مو هذا هو ما تنتهي باي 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 مع السلامة صاحب مع السلامة